kulanti waxaan daawadayaal meel waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee TV ga Hiraanweyn qodobada aan idin hayna waxa kamida dawladda federaalka ee Soomaaliya oo beesha caalamka kala hadashay taageerada qodobadii kasoo baxay madasha wada tashiga qaran ururka shabaab oo shan qof ku dilay shabeelaha hoose dad shacab ah oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Galgaduud dibadda waxaan idin kugu hayaa ra'iisul wasaaraha hore ee Britain Boris Johnson oo lagu helay marin habaabinta baarlamaanka UK qodobadaasi qodobo kale ayaan idin kugu hayaa ee ku soo dhawaada iyagoo intaas ka fidsan waxaan ahay Cabdiraxmaan Macallin Muuse oo maalinnimo Jimcaha 16ka bisha June sanadka 2023 una diyaar garoobay qodobadii oo intaas ka sifaafsan aynu ku bilownay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka kala hadashay taageerada qodobadii kasoo baxay madasha wada tashiga qaran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya isaga oo kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen go'aannadii golaha wada tashiga qaran si loo hirgeliyo hannaanka doorashada ku dhisan matalada dadweynaha sida lagu sheegay war saxaafadeed kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaali madaxweynaha ayaa u sheegay wakiilada danjirayaasha oo la kulmay in ay arintaasi sameeyeen isla markaana saameyn wanaagsan ay ku yeelan doonto geeddi-socodka siyaasadda dalka iyo sidoo kale kaabayaasha dawladnimada Soomaali qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay wakiilada beesha caalamka in uu la kulmo ahmiyadda iyo sidoo kale shacabka iyo dawladnimada u leedahay xaqiijinta qorshaha sanadka 2024 ee ku aadan meelmarinta go'aannada masiiriga kuwaasi oo salaynaya in awood dib loogu celiyo shacabka hirgelinta qorshaha ciidanka xoogga dalka ay kula wareegayaan amniga dalka eribtirka waxaa loogu yeero aragga xisada ee al-shabaab kulankani ayaa waxaa la galay diblomaasiyiin ka kala matalaya Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, Denmark, qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in danjirayaashani ay kala socotay dalalkani in ay dawladda Soomaaliya ku bogaadiyeen guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab. Ururka al-shabaab oo shan qof ku dilay gobolka Shabeelaha Hoose. Milishiyadka al-shabaab ayaa sheegay in ay xukun jil ah ku fuliyeen shan qof oo kale oo lagu eedeeyay basaasnimo waxna xukunkani uu ka dhacay deegaanka Kunyabaru ee gobolka Shabeelaha Hoose. Maalinnimadii Khamiista shalay ahayd sida ay sheegtay warbaahinta ku hadasha afka ururka al-shabaab. Shantan nin oo da'doodu u dhaxaysay 28 sano ilaa iyo 20 jir ayaa la toogtay. Al-shabaab oo aan soo bandhigin wax cadeyn ah ayaa waxay sheegeen in ay raggaasi ay qirteen in ay basaasiyeen dawladda Mareykanka iyo Soomaaliya la shaqeynayeen ahaayeen. Al-shabaab ayaa dadkani ay soo toogatay waa markaas ay xukuntay ay ku ogeen qareen difaaca iyada oo dadkani kasoo goostay ay sheegeen. In maxkamaddu ay go'aanka iska gaarto marka qofka la soo dacweynayo dad shacab ah oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Galgaduud faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar geysay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dowladka magaalada Dhoosamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug milishiyad hubaysan ayaa waxa la sheegay in ay rasaas ku fureen gaarida shacab ah ay saarnaayeen oo ka dhacay magaalada Dhoosamareeb kuna wajahnaa degmada Xarardheere xilli uu marayay agagaarka deegaanka Gudoon ee gobolka Galgaduud wararka aynu helayno ayaa sheegaya in khasaaraha rasaastani lagu furay gaariga ee geeriyoodeen Nabadoon lagu magacaabi jiray Cali Sheekh Cabdulle iyo sidoo kale gabadhiisa halka ay ku dhaawacmeen 3 ruux oo kale wararka ayaa waxa ay intaasii ku darayaan in falkaani uu salka ku hayo arrimo la xiriira aan weyn qabin oo ka jira deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud gaar ahaan gobolka waxana ay wili ay sanka hadleen wararkani laamaha amniga gobolka Galgaduud qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV ga Hiraanweyn ayaa soo daawateen dibadda waxaan idin kugu hayaa warbixin ay soo saareen mudanayaasha baarlamaanka UK ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaarihii hore Boris Johnson oo si bireer ah u marin habaabiyay golaha baarlamaanka arintan la xiriirta xaflad lagu qabtay aqalka dawladda oo lagu taliyo doonta intii lagu guda jiray xayiraadaha COVID-19
guddi xildhibaano ah oo arintaasi loo saaray ayaa sheegay in ay markaasi ay ku talinayaan in Johnson laga joojiyo aqalka baarlamaanka muddo 9 maalmood ah. Guddigani waxay sheegeen in uu si bareer ah u marin habaabiyey golaha, waxaana ay ku eedeeyeen in uu ku lug lahaa olole xadgudub iyo sidoo kale isku day ah oo uu ku cagajuglaynayay guddiga. Sidoo kale guddiga waxa ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaarihii hore uusan helin kaarka uu ogolaanayo xildhibaanadii hore in ay galaan baarlamaanka marka baarlamaanka ay ka tagaan. Todobaadkii hore, Johnson waxa uu iska casilay xubinnimada baarlamaanka xisbiga Tory kadib markii si horudhac ah loogu soo sheegay warbixintan guddiga ee maanta ay soo saareen. Johnson waxa uu sidoo kale qirtay in uu marin habaabiyey baarlamaanka, balse waxa uu diiday in uu si ulakac ah ama taxadar la'aan ah uu u sameeyey arrintan. Qoraal kulul oo ku soo saaray ayaa waxa uu ku eedeeyey guddiga oo markaasi sheegay in ay ujeedkoodu yahay in ay dembi lagu helo iyada oo aan loo eegin xaqiiqada jirta. Gudahanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee TV Hiraweyn ayaa intaasi ku idil Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idinla socodsiinayay tan iyo kulanti dambe. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.